shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa ka mid ah shirkadihiisa ka sida weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada shaqada Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Burce ee xarunta gobolka Tawdha. Waxayna shirkaddaasi Somtel ka mid ahayd shirkadihii halkaasi dhalinyarada uga dhawaaqay shaqo abuurka, iyadoona ku dhawaaqday 120 ka mid ah dhalinyarada inay shaqo abuur samayn doonto. arrintaasi waxaa sheegay isla markaasina halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee shirkaddaasi Somtel. Kulay Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhalinyaro saddex isugu jira. Kow, waxay ka horreeyaan in manala shaqaysto, manala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay halinka lala gashay ardaydoodii lala galay waa jaamacadda Gulis ee Hargeysa. waxaanu u sameynay shaqaal ardaydii ayaanu shaqo gelinay. waxaanu sameynay barnaamij la yidhaahdo malo macaash oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan ay ku baranayaan sida loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. taatu la mida jaamacadaha dalka oo dhan waxaa looga diyaaraa inaanu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhameeyay ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. tarao jaamacadaha ku yaalan halka waxaa ku arkayaa saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan waa saddexda ugu horeeya. halkaasi waa saddexna barnaamijka la yidhaahdo arday nala macaash saddexqof. waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhammaa. 45-kaas waxay ka soo ablay garan karaan facebookgeeda linkeed ku yaalla ayuu qofku uga soo gelinayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. haddii halkan jam aad aragtaan just you can go waxaad tagi kartaan facebook Somtel facebookgeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaasaad ka raacaysaan. qof kasta oo ilmaqlaya oo Soomaaliland meel kasta ka jooga wuxuu samayn karaa linkigaasuu ka soo ablay garan karaa cid kasta way u furan tahay. laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. waxaa jira barnaamij kale laraa freelancers dhalinyartooda si fiican uga soo qayb galaan. kaasi ma xadidna cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto. qaabka loo shaqeynayo tiimkaygii waa halkaa fadhiyaa, weydiin soo dhaweynayaan, weydiin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 70% ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taala 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan, barnaamijka way ka shaqayn karaan, isagoona linkigaas ayunbay ka soo xiri karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Ceerigaada, Laascaano, intaba diyaar ayaanu idin nahay. halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kale inaanu halkan ka soo ku ballan qaadayno. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii barnaamijkaasi ka soo qayb galay, iyaguna shirkadda Somtel uga mahad. shirkadda Somtel lawada hambalyeelaya waxaa ka mid ah shaqaalayaashii gudbiyey ama codsaday inay shaqo helaan, waa nasiibkeeda si insha allah bilahi kariim. waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel oo shaqo abuur samaysay arday gaarisa 120 oo fursad siisay arday sanadkan baxaya iyo kuwa sanadka horeba baxay. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV Burco.